Ya Rab, wadigi yirima, sudigi yirima inni haramtu dhulma ala nafsi, wajaaltuhu baynakum muharraman fala tadalamu. Ana dhulmiga iska harimeba ilahayri, ilaha khaliqi irzaqa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وادين سلام أصحابي ميرنا وقليل جانا الواي مركو ريس أجانا الكسوب بوقت هديتاي سبسكرايب لايك شير كومنت قرحوما كاغم هاد إلينا يا ما أنت نظافة قودة معايا ما شاء الله وجدين بستها اللي بوجيو ليه دينا بلوك دينا عنا وحواي عدان عدان حيام واي ما أنت وحا قلق لو بدلا يا قرو عيالك قلق عرورتا Bak ee dayo ka laga siinayaan ku dhaw wala wada darsiiba asan dhan dhar ka laga siibaan ku dhaw moketki aan la laabo yaa waa ujeedin barta san jukku soo siiyay firaashki aan soo qaadaya wiif balkaan aan soo dhiga anaga sariirta oo caruurta u taalo ma cusla adii firaashka laga dajiyo oo sariirtaas laga dajiyo alwaax iyo qalleel soo hiray waa ka majaan badna muusaq badna dhexdeeda waa ka isbuucii hore la nadiifiyay wax bus oo saas ah ma saaran labadaas dundun lay ku jirto waxaan dhahay isbuucii hal mar hadii ilmaha looga qaado oo loo haaqan ku dhahay hindiso iyo sambor iyo balaayo ma ka helayaan saanaanba ugu qaada isbuuc walbo maantana waa idinla wadaagay waa ujeedin isla markiina dhacaan soo siina waa soo dhigayaa waxaan ku dhahay ma dhib badna maasha allah tabaarakallah inaa idinla wadaagaan jeclaysta rutiinkayga maanta iyo qolka caruurta dag sariirta waa soo dhigay dag sariirteedii oo birta aheedan soo saaray dalaq baa la dhex galay waa laisku soo jimeeyey jug aa soo dhigay firaashkeedana wiif bab ana firaashka waxaa igu jiraa marada oo jinyeerka leh waxaan ku dhahay marow firaashka cad ina wasaq iga gaaro sariirti kale ayaa lasoo gaaray sariirtan kalena ayadan waxay leedahay maqaasiin ay leedahay jijiid lasoo jiiday leedahay jijiidkeeda waa idin tusaa waa idinla wadaagayaa iyada ma kala qaaday waay maadaama ay safiitadaas ku xiran tahay iyo jijiid leedahay jijiidkana alaabaa noogu jirto yaa alaabaa noogu jirtana jijiidkeeda waa ujeedii markaa xaaqo oon tuutuusiyan meeshaana waxaan ku arkay caaro yar iyo waxaas dag isla iskoobiile mari dag musbaara malina meesha sinuu ka taagan yahay waxaan isdhahay caruurtii u kaa cawirin ama kaa jijiidin u kaa durin oo ujeedin dag waa ujeeda aad jaakada iyo waxaasaa meeshaan laygu aruuriyaan ku dhahayaa day waa soo bixiyay oo ujeedin afaarahana meesha ku jiraan ku dhahay labada jijiidba jub baa laga yahay waxaa waaye kumomot ma ka see markii armaajada jaqaa noqoto kale dhac halkan usoo rooraan ku dhahay wixii zaa'ida gam ku soo sii waa ila laabnaayeene waa la qaaday waxaa laga dhigaan ku dhahay waa laisku casiidey casiido waa laisku qasqase girmaa allah noo dhaaf baar allah nooga dhigo jaakadaa waa calaqaa meelaan dhigaa dag funaanadaa iyo waxaasaan la laabaa dalaq waxaan ku dhahay abkii jaakadna gadaasha saan dhigaa ma barewi jaamka inuu igu bato dhag qaybtaas kalena ujeedii biif wixii aan go-i adduunyo aan ka qaaday meesha jinyeerka waa ka dhag waadeen tusma ujeedin jinyeerka bartaasoo kaga xiran yahay bishii halmaraa laga siibaa waa loo qabeeyaa markii marada ee soo qalashana dalaq firaashkeeda lagu soo celiyaa waayo waxay ku xafideysaa ee maxaa dhihi jiray jooradiga inkastoo aan caruur isku kaakaadinaysa ee bi joogin oo bac iyo waxaasaan saarinay laakiin marada waxay ku xafideysaa jooradiga ugu dambeen go-aan cadkan aan ku goglaayaa ujeediin jamjaram aan ku sii jalaq gam waxaan ku dhahay bartaasaa ka geliy dhac intasaasa u laabi karna saasa usoo geliy gam waxaan ku dhahay hoosh hala cabo rutiinka hoosh hala cabo maba jaam badna boqolkooda waxa leeba ku dhex yaalaba armaajada iyo komadiinka iyo labada sariir iyo waxaan ku dhahay meesha miiska ku daakirayeen insha allah bustahana soo saaraa markaan waxay dhaheen qeybtaana xiiseenana qeybtaan noogu soo gadi qeybtaasiita naga dhaaf hay aan dhahay warkiina jiro gam waa ujeedin
عروفت الله نو دايبار الله نو ديغو جيدين قيرتان سانا كسو دمييي داعد الله عبركين توضا سو سارا ديم جيك برتي دان كو إلي محان كو داي قيرتان كلاها دانا إميت واسو جيدة أحدان سو ديغي قو إيدا عدان كو جوغلايا قمان كو سيو جيدين قو ياشان عدك أيا لغي استعمالا وتمدان قربها اي يورب ياه أنا هم بجعل أسقو نوع نوع إيه أسقو أرنجوني أسقو جالة إيه بكيس وأوجدين بركنتي أيام حاسو قلنا يا قال كاري دم بب ماشى كسوسي بستي عندك كب سوسي هذا أنا جم وأكل جدية سكنا هم كده بركيسي والضربات كه هاي عن كرسو دقي يا إن شاء الله قال كي كجري بستياش وأكل حيي waayo galka ariiri ayuu ku yahay galka yar bustaha weyn saas la adligiisa maadaama galka iga xalaabi lahay bustaha caruurta marka u bedelayaan galkayga meel u dhigtay intuu ilaahay yiraahdo wixii dhan dabiiq waa soo qaadi faymirna scope heegana waa soo qaadana aan ku dhahay moketkaygii aan laalaabta xaggaan dhigtay garbasaarka tutusista daaqadii aan furay hawo yar ha soo gasho waxaan ku dhahay qorax yar oo finus ah jirto qabow ayaan daan roob jamjaram isku biigan soo qaatay fiiqay xaqinkiigan daliiq siisana guriga ma boosaq badna u jeedin nadiifkiisa waa kacay waa guri mar walba caruurta markay ka kacaan bal hagaajinay oo la tirtiray oo la nadiifinayo ma boosaq badna dhag bustahi waxaan soo dhigay mokeedkoodii gam meesha sasas u tirtiray dhac maxaan ku dhahay hoosha maba iskor saarna ku dhahay biyohoodii halkaana usoo saare dhag komidiinkii haddana tirtirooya dhag waxaan wataa baqaaqo waxaan ku dhahay busti iyaan ka ridayaa waxaan ku dhahay jag fiyorihiisa saari labadooda biyo xaggaa u kala dhigay waa soo xiimay dhag armaajadii haddana imid afaarana banaanka iska dhigay iskoobahana iska dhammaystiraa malafkiiyaan jam ku siiyey jam jac markaa malaf ku sii banaanka iska dhigay baqaaqadeydii istaraashadeydan soo qaatay dham baqaaqadii xaggaan dhigtay armaajada ay dheerey waa iga dheer tahay waa tirtirooya intii dhirirkay gaaraan tirtirooya day waa kay saasaa aan qolkooda kusii cabay saasaa kusii cabay maasha allah waxaan ku dhahay hool haddaa hoolka dhigta hooltaay haddaa hoolka dhiganina maba hool aha saas maho yaa subax saake ayuu idin soo gaaraa fiidiyowgan insha allah hadda markaa soo kacaa codka saarweyaa jam jalalam saasaan cabaan ku dhahay jam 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 waa la tirtir afarteeda barji bam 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 saasaa loo tirtir waa loo jirba jabsadaan ku dhahay naluuq dharka aan iska fiiriyey ama ayadan lagaa kala gedgediyaan sidahay mala gedgedin waa toosantaan ku dhahay waana idiin la wadaagaa anigoo laalaabaa insha allah markay isla gedgediyaanaan ku dhahay laakiinse hadda hadduu ii laalaabaya maxaa fiiraa iskaga jabinaa maay dhag ugu dambeyn qolkooda saanu kusoo baxay nadiif kaala arag dhag yaa armaajada waa kaay sarirtii waa guglantahay dhac nasoobatee biibaay waa soo roorintay imid armaajadaana imaada armaajadaana itaan bus iidan ku arki jamjararam fiyoriyaashan i waxaanaan ka qaaday dhac dharac waxaan ku dhahay bam qalin ay kashidantaan ku dhahay tooqada afaaraha qalinka uunsiyaashii intaa soo saaray kareenkii gacmaha la martinay markii la baxay armaajadan baab korteeda inoo taala furii hata waa saarayaan ku dhahay yaa waxawaaye markii albaabka laga baxay furaha laga qabsadaa gacmaha dee jafaafka ayihiin kareenka meeshuu saaraya waa la sii marsadaa horaa loo sii baxa yaa waa kahe day maan ku dha rutiinkeena maanta oo 10 daqiiqo ah aan jeclaystay inaan idinla wadaago day armaajadeena saana kusoo diyaariyay faynuusahaaniita oo meeshaan ku jira aan idin shishidaya ilaa arki doontiin dhac rac yaa garbasaarka dhexdiisu iftiinka kasoo dhex baxaan ujeediino garbasaarka iihuun madowga ugu dambeyn sadaana kusoo diyaariyey meesheenaan dhac geedkeenana meeshuu yaalaa bam yaa
انت عايش الله وزيادة، انت عايش الرب الرحمن كاسي ما نحلاس ولا حن تسينينا انا لها المراعيدي ماشي سارنا ده وضع برق برق كليه ده انا كريسو بدل دونا هدو لا يرى جيت كين ان نولاي واكنا ولا ورابيا درقان الله صو كده دلقة لوسية جم ونوليا إلهي نوداي جيده قلبه وفي عيني عاف ما دهان وروي هاي انكي قول كي جيف كلا بحبا جيت هاي وجرتو غيري عف ماذا دين دافي باباي.